يوسف كيسي عبد الله حقيها ورفافينتا حسبيغا معارض كيو اعيد وقيبا كميدا ورباهين توكلها اللي مغالد هرقيسا ايا وحاو عن بارية حالق لغو لكعي قار كميدا صعفينتا كاو القلقودها مغالد هرقيسا سماري لان يسوغو حقيها ورفافينتا حسبيغا اعيد كاها اللي ينا وحاو ري وريال اما مهرادة صفة حارانا لغو حرو تاسو وح عادي اسكن نقضي مكا شرعيين تميل اسكادقي وعادي اسكنقوي حسبها وحانو عود دير يمد قابن بكو عمبارينا حرق ورياشا ايم بضن بسو بذين اي اي حرق موادنين طبا وان عمبارينا اي عانلو مرين صفاها شرعيقا صحافتو حير بي اللي داي حيرك صحافت دا 27-2004 لو من مرو ورياشا حرقو دا markaan waan baareynayna kuwa la sii daayay istifa xaraanta inta lagu xiray lagu sii daayay haddana la iska sii daayo istifa xaraan lagu sii daayay iyo kuwa istifa xaraanta ku xiran ba labadaba waan baareynayna waxaan leenahay xukuumada war xariga wariyashu sumcadeenu ma wanaagsana sumcada qarankan sunta jirka ku dhaw uma wanaagsana waan dhaafnay nidaamkii kaliye talsinimada waan dhaafnay waxaan leenahay sumcada qaranka uma wanaagsana nidaamkan aanu qaadanay dimuqraadiyadana uma wanaagsana waxaan leenahay xukuumadu ha ka waantoodo xariga wariyasha ha ka waantoodo waxaan arkaynaa in caburin la sameynayo in meherado la iska xirayo Soomaaliya intii jirtay waa markii koowaad ee laba meheradood albaabka loo laabay isku mar iyadoo warqada xariguna uu ka soo baxay wasiir wasiirkuna awooda ma laha wariyaha ama meherada waxa lagu xiri karaa oo kaliya amar maxkamadeed ama amar garsoore sida xeerka saxaafadu sheegayo ayaa lagu xiri karaa laguma xiri karo qofna doonistiisa wasiirka hadii dhaliishiisa aad sheegto oo dabeedna uu doonistiisa ku xiro waa xaraan weyn hadii la arko wariyaha la xirxirana annagu waxaan u macneysanaynaa xisbi ahaan iyo qof ahaanba waxaan u macneysanayaa inuu faashil badan yimid wariyashu waxay wax sheegaan waxa xarigoodu bataa markay wax sheegaan laakiin maaha mas'uulku inuu kaga jawaabo maaha sidoo kale maaha xisbi ahaan waxaan mar walba ku soo celcelinaa in la sameeyo defamation xeerki defamation character assassination inaan qofka shakhsiyadiisa la iska caayin waanu ka soo horjeednaa ma taageersanin in qof la iska caayo ama wariyaha noqdo ama nin xil haya ha noqdee inuu intu qofku qof caayo dabeedna uu magaalada iska maro waanu ka soo horjeednaa laakiin waxaan leenahay xeer ka soo saarta xukuumaddu sidoo kalena ha loo maro qofka wadada sharciga ah loo maro amar maxkamadaha lagu soo xiro geesta kale yuusuf kaysa cabdillaahi xogayaha warfaafintii xisbiga ucid uu hadalkiisa sii wataa ayaa xukuumadda somaliland fariimo kala duwan u diray weliba si gaara waxa uu la hadlay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta ee somaliland isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi waxaad u dhaqantaa wasiirkii warfaafinta habkiisa uu dhaqan ee walagaaga horreeyay kursiga rag badan baa kaaga horreeyay u dhaqan sidii raggii hore ay u dhaqmayeen saxaafadana la saaxiibaan leeyahay saxaafadana waxaan leeyahay war qofka qof caayaya ama character assassination ku sameynaya ha soo deynina xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa